habeen wanaagsan dhamaan tiimba ku soo dhawaada warka habeenay idaacadda kulmiye qodobada caawa aan idin hayno waxa kamida safiirka mareekanka ee Soomaaliya oo Nairobi kulan kula qaatay madaxda maamulada Puntland Galmudug iyo Jubaland senatora ka tirsan aqalka sare oo kulan looga hadlay khilaafka u dhaxeeya dawladda iyo Puntland la qaatay madaxweyne ku xigeenka maamulkaas faahfaahina dheeraad oo ka soo baxay duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Bari wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo sheegtay in dib loo soo celin doono xarumihii waxbarasho ee wasaaraddu lahayd qaar kamid ah howlwadeenada isbitaalka Martini oo dalbaday in si shuruud la'aan ah dib loogu celiyo shaqadooda iyo Sri Lanka oo sheegtay inuu geeriyooday maskaxdii ka dambeysa weeraradii dalkaasi ka dhacay mar kale ismaqal wanaagsan waa jimca taariikhdu ay ku beegantahay 26ka bisha 4aad Abriil sanada 2019 warkaasi oo fidsan waxaa la diyaaraa Farxiye Xuseen Cali waad mahadsantahay Maxamed Cali Maxamed habeen wanaagsan ku soo dhawaada dhageystayaal warkii oo faahfaahsan Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa Nairobi kulan waxa uu kula qaatay madaxda maamulada Puntland Galmudug iyo Jubaland Yunus Duran Cali ayaa warkan dhameystiray Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxa kulan ku yeeshay maanta safiirka dawladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto iyo qaar ka mid ah madaxda dawlad goboleedyada ka jira dalka sida madaxweynaha Jubaland Ahmed Maxamed Islaam madaxweynaha Galmudug Ahmed Cali Geel Xaaf iyo madaxweynaha Puntland Saciid Abdullah Hiddenhi kulanka ay yeesheen labadani dhinac ayaa waxaa looga hadlay intuu socday arrimaha amaanka la dagaalanka dagaalamayaasha Shabaab iyo Daacish arrimaha maalgashiga mashaariicda horumarineed ee dawladda Mareykanka ay ku caawiso dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka Ambassador Donald Yamamoto oo ah safiirka dawladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ayaa waxaa xusay intuu kulan ku socday in maamulada Jubaland Puntland Galmudug ay wax badan ka qabteen deegaanada ay ka arrimiyaan kana hirgeliyeen deegaanadooda gaar ahaan xasiloonida dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha amniga wuxuuna safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya u xaqiijiyay madaxda dawlad goboleedyada uu la kulmay in uu diyaar u yahay inay yeeshaan wada shaqayn dhow oo taabagasha dhinaca kale madaxda dawlad goboleedyada ee la kulmay maanta safiirka Soomaaliya u fadhiya dawladda Mareykanka ayaa waxay uga mahadceliyeen taageerada mar waliba dawladda Mareykanka ay la garab saagsan tahay iyo tababarada ciidamada dawlad goboleedyada ay leeyihiin oo ay dawladda Mareykanka ay ka caawiso dhanka tababarada kulanka ay yeesheen labadan dhinac ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo muddooyinkii dambe madaxdan ay kulamo la lahaayeen xubno ka socday beesha caalamka iyagu ku codsaday madaxda ay la kulmeen in wixii deeqay rabaan inay ugu deeqaan dawlad goboleedyada ay si toos ah u soo marsiiyaan iyaga halkay awl soo marsii jireen dhanka dawladda Soomaaliya 19ka bishaan ku gudi jirnaayay ahayd in madaxda dawlad goboleedyada iyo madaxda dawladda dhexe ay Muqdisho ku kulmaan balse arrinta waxay noqotay mid aan dhicin iyadoona sabab looga dhigay baaqashada kulanka inuu khilaaf u dhaxeeyo madaxda dawlad goboleedyada oo xubno ka ah dawladda dhexe iyo madaxda dawladda dhexe ee federaalka senatora ka tirsan aqalka sare ayaa kulan looga hadlay khilaafka u dhaxeeya dawladda iyo Puntland la qaatay madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi Umar Maxamed Soomaan ayaa dhameystiray warkan Wararka caawa laga helayo magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaas ay ka soconayaan kulamo aan kala joogsi lahayn oo u dhaxeeya senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka Puntland kuwaas oo xilligan shirarka la gargaara kula xarunta madaxtooyada magaalada Garoowe Wararka ayaa sheegaya in mas'uuliyiintan ku kulansan madaxtooyada magaalada Garoowe ay kulan koogan diirada ku saarayaan khilaaf maalmihii ugu dambeeyay soo shaxbaxay oo u dhaxeeya wasaaradda waxbarashada Puntland iyo tan federaalka Soomaaliya Senatarada aqalka sare ayaa markii ay tageen magaalada Garoowe waxa ay bilaabeen in kulamo kala gargaara ay la yeeshaan mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo ku simaha madaxweynaha maamulka Puntland Ahmed Cilmi Cismaan Karaash waxana ay sheegeen in natiijada ka soo bixi doonta kulamadaasi ay warbaahinta la wadaagi doonaan iyadoo intooda badan diirada lagu saarayo sidii xilligan xal looga gaari lahaa khilaafka u dhaxeeya wasaaradda waxbarashada federaalka iyo tan maamulka Puntland si kastaba ha ahaatee mas'uuliyiintan sanatarada aqalka sare ee ku sugan magaalada Garoowe ayaa xilligan waxay u xusul duubayaan sidii xal ay uga gaari lahaayeen xiisada xilligan ka dhaxaloosan dhinacyada waxbarashada federaalka iyo maamulka Puntland sidoo kale muddada ay sii joogan magaalada Garoowe waxaa la filayaa in ay halkaas kula kulmaan madaxweyne Saciid Cabdullaahi Hiddeni oo soo gabagabeeyay kulamo uu ku joogay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya kaasi oo la filayo Sabtida ilaa iyo xadda inuu gaaro magaalada Garoowe caasimadda maamulka Puntland Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dib u soo celin doonto xarumihii waxbarashada ee ay wasaaraddu lahayd. Shamis Xasan Haaruun ayaa ka warramaysa.
tan iyo markii ay burburtay dawladdi dhexe ee dalka ka jirta waxa la waayay waxyaabo badan oo dalku lahaa oo ay ka mid ahaayeen goobo waxbarasho oo muhiimad gaar ah u lahaa dalka isla markaasina waxyaabo badan laga baran jiray taasoo hadda wasaaradda waxbarashada ay wado sidii ay dib ugu yagleeli lahayd sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Xasan Yuusuf waxa uu sheegay agaasimuhu inay wado wasaaradda waxbarashada qorshe ay dib u dhis ugu sameeyayso iskuulaadkii ku burburay dagaaladii sokeeyay muddadii ay socdeen iyo kuwa kale oo hor leh kuwaasoo ay ka mid yihiin iskuulo lagu baran doono kalumaysiga beeraha farsamada iyo kuwa kale oo hor leh waxaana inta hadalkiisa ku daray agaasimuhu in wasaaraddu ay doonayso in hawlahaas ay hirgeliso ka hor intaan la gaarin 2020 iyo sidoo kale in dib u eegis lagu sameyn doono manaahijta waxbarasho ee dalka maarta ugu yaraan 10 ugu badan 17 oo maartay inaanu inta maartay 2020 ka horaysa in dalka laga hirgeliyo iskuuladii maartay beeraha kuwii kalluumaysiga kuwii maartay farsamada kuwii maartay maartay waxyaalaha maartay professional maartay trainka waxyaalahaas aan xoog saarano taas way noogu jirtaa waxa kale oo maartay kamida iyaduna oo maartay aad u xoogan oo weyn waa arrinta manhajka la rabay in la hirgeliyo hadalkan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf ayaa ku soo beegmaya xilli wasaaraddu ay ku hawlan tahay u diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare kaasoo ay wada fadhiisan doonaan dhammaan ardayda dugsiyada sare ee dalka ka jira kuwaasoo dhammaystay xilli dugsiyadkooda faahfaahina dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday deegaan ka tirsan gobolka Bari Cumar Maxamed Soomana ayaa mar kale ka warramaya wararka laga helayo deegaanka Timirsha oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada isku shuban ee gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhacday duqeyn diyaaradeed oo ay geysteen diyaaradaha dagaalka ciidana wadin ee loo yaqaan droneska goob jooga ku sugan goobta duqeynta ay ka dhacday oo diiday in magaciisa la isticmaalo ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ciidana wadin oo aan la garanayn halka laga leeyahay ay duqeyn ka geysteen waxiga tuulada Timirsha balse waxa uu san faahfaahin ka bixin ilaa imika cid la bartilmaameysay duqeynta iyo qasaraha ka dhashay goobjoogaha ayaa sidoo kale sheegay in duqeynta ay si xiriir ah uga dhacaysay deegaankaasi isla markaana ay beegsanayeen hal meel oo kaliya isagoo xusay inuu u muuqatay mid lagu garaacayo meelo kala duwan oo ku dhow tuulada Timirsha oo ka tirsan degmada isku shuban ee gobolka Bari Timirsha waxa ay ku dhowdahay buuraleyda Calmiskaad oo gobolka Bari ka tirsan halkaasi oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaal ka tirsan Daacish isla markaana uu hoggaaminayo wadaadka lagu magacaabo Cabdul Qaadir Muumin 14kii bishan Abriil aanu ku guda jirnay ahayd markii diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka uu leeyahay ay duqeyn ku dileen hoggaamiyihii Daacish u qaabilsanaa deegaanka Puntland xilli uu marayay meel u dhow tuulada Xiriiro oo hoostagtay isla degmada isku shuban ee gobolka Bari ma jiro wax waraaha oo ilaahay iminka ka soo baxay halka laga leeyahay diyaaradaha dagaalkaan ciidana wadin ee duqeynta ka geystay tuulada Timirsha oo ku dhow degmada isku shuban ee gobolka Bari qaar kamid ah howlwadeenada isbitaalka Martini ayaa dalbaday in si shuruud la'aan ah dib loogu celiyo shaqadooda. Asma Maxamed Jaamac ayaa ka warramaysa. Howlwadeena caafimaad oo sida ay sheegeen maalmo ka hor laga ceyriyay shaqo ay muddo sanado ah ka wadeen isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ayaa soo gaaray xanuunta keenan. Waxaanay madaxda dawladda ka codsadeen in dib u eegis loogu sameeyo cabashada ay ka qabaan wasaaradda caafimaadka. Dhakhaatiirtan oo tira ahaan ka badan 100 dhalinyaro ayaa waxa ay sheegeen in wasaaradda caafimaadku ay ku wargelisay in ay imtixaan hor leh galaayaan kaasi oo dadka oo dhan u furan iyagoo muddo dheer ku soo shaqeynayay lacag la'aan waxaana ay cod dheer ku direen codsigoodan magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciise waxaan ka shaqeynaynaa isbitaalka muddo 3 sano waxaan ugu shaqeynaynaa saxaabka Soomaaliyeed si mutadawacnimo ah rajada anaga aan leen waxay maalintii dawladda federaalka Soomaaliya wasaaradda caafimaadka ay la wareegtay isbitaal Martini wasiirada afkeeda waxay naga tiri dhamaan waa qaadana shaqaalaha isbitaal Martini waxaan shaqeynaynaa muddo 4 bil ah ma aanan helin xaq yani iyo xuquuqdeena midnaba shalay waxaan noogu la jeeyay waxa galeysiina lahay imtixaan u furan Soomaaliweyn magacaygu waa Bashir Jaamac Siyaad waxaan ka shaqeynayaa Sheebaar muddo ku siman 25 sano halkaana waxaan ka shaqeynayaa muddo ku siman 3 sano 3 sano ma aynaan helin xuquuqdii aan lahayn waxa lahayd joogtay heeyad heeyadaas oo aan ma aysin waxaan xaq u lahayn anagoo kula
oo waqti joognay ayaa waxa la wareegtay dawladda Kumeelgaarka dawladda la wareegtay dawladdana waxay tiray imtixaan ayaa leen ka qaaday anagoo muddo ku jirnay waa nagala joojiyay waa nagala xiray albaabadii aan nagala xirtay waxaan la yiri idda ka baxa wax xaq ah oo leedhiin ma jirto magacay waa Leela Daahir Maxamed dawladda waxaan ku codsanaynaa inay si degdeg ah wax uga qabato cabashada aan u soo gudbinay gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dawladda Soomaaliya Xasan Cali Khayre magacay waa Amra Maxamed Axmed waxa ka tirsanahay shaqaalaha isbitaal Martini cabashada intaas way soo socotay laakiin hadda waxaan qaadan la anahay oo hadalnaga kulaylka naga keenay oo naga hadal keenay ina media ka hadal loo xeetahay maanta anagoo 3 sano iyo ka badan ku soo shaqeynayna qaab mutadawacnimo ah in la yiraado maanta shaqaale ma tihiin waxa taqaaniina malahan oo shaqadii lacag la'aanta ahayd oo awalba aan ku shaqeynayna la sii maasuqmaasuqo taas nin jab weynayna ugu tahay nin jab waxaan oo sii abuuray hataa ah inaan wadanka damba ka sii shaqeyn doonin bishii Febraayo la soo dhaafay ayaa ahayd markii wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay la wareegtay isbitaalka Martini warka habeen ee keenin ayaa duli la socotaan dhageystayaal Madaxweynaha dalka Sri Lanka ayaa sheegay in Zahran Hashim oo ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraradii dalkaasi ka dhacay maalmo ka hor in uu geeriyooday. Zahran ayaa la rumaysan yahay sida uu madaxweynuhu sheegay in uu ku dhintay mid ka mid ah hoteelada caasimadda Colombo ay weeraradii Axadii ka dhaceen. Sri Lanka ayaa yareysay tirada dadkii ku dhintay weeraradii Axadii la soo dhaafay dalkaasi ka dhacay iyadoona gaarsiisay ugu yaraan 210 ruux. Mas'uuliyadda weeraradaasi waxaa sheegtay kooxda la magacbaxday Khilaafada Islaamka. Dawladda Sri Lanka ayaa horey weerarada ugu eedeysay koox Islaamiyiin maxalli ah oo lagu magacaabo Jamaacatu Tawxiid.